mar <marcha> kale kuhan wacan daawadayaal aynu ku bilowne shimelis abdisa madaxweynaha deegaanka oromiya oo ka qayb galay munaasabad lagu soo xirayay xuska ireja oo ay dhigtaan qowmiyadda oromada ayaa weerar dhanka afka ku qaaday xisbiga izemah isagoo oo sheegay inay ku dabalumayaan oromada shimelis abdisa ayaa yidhi ireja ma ahan xus maanta iyo shalay soo bilowday wuu idinka daaween yahay qolyahan ku mashquulsan xuska ireja ha joojiyaanku mashquulkooda iyo ka hadalka wax aysan gaari karin hadalkaani shimelis abdisa uu ka jeediyey munaasabadan ayaa jawaab u ahayd bayaan dheer oo ay soo saareen xisbiga isema islamarkaana uu hogaamiyo wasiirka waxbarashada hadalkaasi ethoobiya birhanunega bayaanka ay soo saareen xisbigaasi izeema dhowaan waxa ay ku sheegeen inay soo badanayaan mas-uuliyiinta dowladda ee danaha siyaasadeed u adeegsanaya uskahaxusaska dhaqamiga ah iyo kuwa diiniga ahba inta badan ka dhaca dalkaasi ethoobiya kuwaasoo ay qabsadaan inta badan qowmiyadaha dalkaasi ethoobiya iiseemaha bayaankoodaas waxa ay ku sheegeen in hogaaminta siyaasadda ee ku dhex dhuumaneysa bandhigyada mnmunaasabadahaasi dhaqanka ama kuwa diiniga ah ay inta badan macaash ka dhex raadiyaan halkaasi iyagoo wax loogu yeeray qaaraan ama dhaqaale ka aruurinaya dadweynaha kuwaas oo si qasab ah uga qaadaya dadka waa sida ay sheegeene waxaana ah ay sheegeen in dowladdu ay la timaado hab ka duwan habkaani mas-uuliyiintana ka fogaadaan ficladaasi guracan waxa ay sheegeen in maamulkii ama siyaasigii la rabay inuu hage ka noqdo munaasabadahaasi islamarkaana ay iyagu bixiyaan wixii karash ama qondo ku baxaysa ay bilaabeen inay bulshadii dib ugu noqdaan oo ay baarasho ugu dhaqaaqaan iyagoo sheegay in boqolkiiba toddobaatan bulshada lagu qasbo wax aysan rabin oo si qasabah looga qaadayo qaaraanka iyo wixii lagu soo qortoba izema waxaa warmurtiyeedkoedan ay ku beegeen xilli xasaasi ah oo u socday munaasabadda xuska ireeja ah oo ay oromadu ku dhigtaan dalkaasi ethoobiya taas oo meelo badan oo deegaankaasi oromiya lagu xuso loona dhiga fantasiyayaal iyo dabaaldegyo waaweyn oo malaayiin oromo ah ay kaga qayb galaan sanad walbaala warmurtiyeedkaasi aada ayay u dhibsadeen oromadu iyago oo siyaabo kala duwan ooga falceliye waxaana falcelinadii siddeed iyo afartankii saaci ugu dambeeyay oromada ay sameynaysay kusoo biiray madaxweynaha deegaankaasi o oromiya shimalis abdisa oo si jees jees ah ugu dhaga hadlay xisbigaasi izema una sheegay inaysan waqhtiga isaga luminin wax aysan waxba ka qaban karin oromada ayaa sanad kastaabaha bisha koowaad dhigata xuskan oo meelo badan ku qabsata waxaana inta badan ay isugu soo baxaan meelaha harooyinka h oo ay ku dhigtaan fantasiyahaasi dhowrkii sane ee ugu dambeeyey ama inta ay talada joogeen markoodii ugu horreysay taariikhda ayey ku dhigteen addisababa oo caasimada dalkaasi weligoodna ay ka ilaalin jireen talisyadii isaga kala dambeeyey xukunkaasi waana ay ka dhowri jireen inta badan in xuskaasi lala soo aado addisababa balse lixdii sane ee ugu dambeysay waxa ay kusoo bandhigayeen adisababa wa cadarro ay la anfiriireen amxaarada waa cadarro ay la aanfariireen amxaarada iyo dhoolatus ay amxaarada ku tusayeen in wadanka ay iyagu haystaan oromo iyagoo isaga kala imaanayay gobollada iyo degmooyinka dhowdhow ee kulaalaha caasimada dalkaasi ee adisababa dhanka kalen ah dowladda eritareya ayaa sheegtay in ciidamo nabad ilaalina ay usoo direyso soomaaliya dowladda eritreya ayaa u sheegtay midowda afrika inay diyaar u tahay inay ciidamo u dirto soomaaliya haddii ay ka baxaan ciidamada ethoobiya ma laga ceeriyo si ay u buuxiyaan goobaha ay banneeyaan eretereya oo xiriir wanaagsan laleh dowladda madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa dhinaca kale khilaaf xoogan waxa uu kala dhexeeyaa maamulka ra-iisul wasaare abiy axmed asmara oo kumanaan askari u tababartay dowladda soomaaliya qaar kalena uu weli tababar oga socdo dalkaasi ayaan weli la ogeen qaabka ay ciidamadooda u keeni karto soomaaliya sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya oo wareysi siiyey websayte-ka caanka ah ee the economist ayaa sheegay haddii aan la baabi-inin is-afgaradkii ethoobiya iyo somalilan ka hor kow iyo soddonka diseember ee labada kun iy afaryo labaatanka in ciidamada ethiobiya fursad aysan u heli doonin kasii mid noqoshada howlgalka cusub ee bedeli doona atmis masar oo sidoo kale khilaaf adag uu kala dhaxeeya ethoobiya ayaa horay u ballanqaaday in toban kun oo askari ay geenayso soomaaliya si ay uga qeyb qaataan howlgalka cusub ee beddelaya atmis arintaas oo walaac ballaaran ku abuurtay adisooba haddii eretereya ay ciidamo u soo dirto soomaaliya waxay noqoneysaa dalkii saddexaad ee afrikaah oo ilaa iyo hadda ogolaaday in ciidamo ku yaboohaan howlgalka cusub ee beddeli doonaa admis dalalka masar iyo jabuuti ayaa horay u oggolaaday in ciidamo ay ugu yaboohaan howlgalka cusub ee beddeli doonaa admis waxaana yabo ahaa qaahiro aada uga hortimid addisabab ah oo u aragtay inay dana waaweyn ka leedahay masar gobolka waxayna addisababa sheegtay in masar aysan nabad ilaalin u imaan doonin soomaaliya ay xasilooni darro iyo falqalaado ka abuurayaan gobolka aadna looga fiirsado ciidamadaasi loosoo dirayo soomaaliya waa sida ay ku doodeen ethoobiya xiisadda labada gobol ayaa cirka isku shareertay addisabaaba waxaa ka go-an dhamaystirka biyo xireenka abay kaahirana waxay ka dagaalameysaa taabashada iyo curyaaminta taataabashada iyo curyaaminta lagu sameynaya mid ka mid a ilaheeda dhaqaale ee ugu weyn halka soomaaliyana ay ku adkeysanaysa difaaca madax bannaanida iyo jiritaankeeda dhuleed ee soomaaliya taas oo ay si bareer ah ugu soo xadgudubtay ethoobia dadka qaarkiis ayaa isweydiinaya eretereya iyo jabuuti oo cadaawadi soo dhex taalay iskuna haya jasiiradda raasdumeera sideey uga mid noqon doonaan ciidamada nabad ilaalinta soomaaliya walow xogaha soo baxaya qaybtiis ay sheegayaan inay jiraan wada hadallo hoose oo ay yeelanayaan labadaa si dowladood laguna soo dhammeynayo khilaafka muddada soo jiray waa asmaraha iyo jabuutiya asmara iyo abdisabaaba xiriirkoodu ma wanaagsaneen waxaana labadii sane ee ugu dambeysay sii kala fogaanayay abiya axmed iyo iseyaas afawarqi kadib markii isayaas koonsaday heshiiska uu abiye axmed la galay t b l f oo dagaal dhiig badani ku daatay u ku dhex maray gobolkaasi tigreyga waa ciidamada dowladda eritrao isku garaba iyo t b l f waa loo dhegtaagayaa xiisada gobolka iyo halka ay caga dhigto dabayaaqada sanadkaansi ayaa la filaya in gebi ahaanba ciidamada atemis ay ka baxaan dalka iyadoo ay bedeli doonaan ciidamo cusub oo lagu yabo iyo soomaaliya ugu dambeyntiina israail ayaa weli sii wada duqeymaheeda ka dhanka ah lebnaan duqeymaha israa'iil ayaa u muuqda inay sababeen qarxyo waaweyn oo ka dhacay meel ka baxsan garoonka caalamiga ah ee bayruut xilli habeen kale oo xalay ahayd duqeymo cirkaa lala beegsaday kooxda xisbullaah ee magaaladaas ma cadda bartilmaameedka balse garoonka waxa uu xuduud la leeyahay deegaanka daahiya oo ah xarunta xisbullah ku xoogan tahay ee caasimadda qiiq badan ayaase laga arkeeyay magaalada oo dhan markii uu waagu bariyey maanta oo jimca ah geesta kale ciidamada libnaan ayaa sheegay in laba ka mid a askartooda lagu dilay koonfurta dalkaasi iyadoo ciidamada israa-el ay sii wadeen duulaankooda ka dhankaa xisbullah waxaanaay ku amreen dadkadeegaanka waxaana ay ku amreen dadka degan labaatan kale oo magaalo iyo tuulooyin ah inay isaga guuraan aagagaasi militariga israael ayaan ka hadlin arrintan balse waxay sheegeen in ciidamadoodu ay dileen dagaalyahano ka tirsan xisbullah oo ku sugnaa meel u dhow xuduudda xisbulla ayaa sheegtay inay beegsadeen ciidamada israa-eil ee ku sugnaa xadka duqeymihii ugu dambeeyey ee israail aaaay ka geysatay bayruud ayaa kusoo aadaya afar iyo labaatan saac kadib markii la weeraray dhismo la dego oo ku yaala bartamaha caasimadda iy-adda difaaca madaniga ah oo xiriir lali xisbulla ayaa sidoo kale sheegtay in toddoba kamid a shaqaalahooda ay ahaayeen sagaal qof oo lagu dilay weerarkaasi wasiirka caafimaadka lubnaan ayaa markii dambe sheegay ninka badan afartan ka mid ah shaqaalaha caafimaadka iyo debdemiskaba ay ku dhinteen duqeynta israa'el saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ka geysanaysay lebnaan ciidamada cirka e e israa-el ayaa qaadayay duqeymo dhanka cirka maalintii khamiista uo lala beegsaday bartilmaameedyo ay ku sheegeen inay ka tirsan yihiin kuna sugnaayeen bartilmaameedyo ay ku sheegeen inay ku sugnaayeen xisbulla oo ay ku jiraan xarumo sirdoon oo kooxdaasi ay laheyd bgoobaha hubka lagu soo saaro iyo xarumo lagu keediyo hubkaba laba toddobaad oo duqeymo iyo weeraro kale oo israa'il ay ku bartilmaameedsatay xisbullah ayaa lagu dilay inka badan kun iyo saddex boqol oo qofood guud ahaan libnaan waxaana ku barakacay inka badan hal milyan sida ay sheegeen mas-uuliyiinta libnaan israa'el ayaa qaaday weerarka kadib ku dhawaad hal sano oo colaad xuduudaha ah oo ka dhashay dagaalka geza iyadoo oo sheegtay inay dooneyso inay xaqiijiso in si nabad ah ay kusoo laabtaan dadka degan agaga xuduudaha oo ay barakiciyeen gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee xisbullah i d f ayaa sidoo kale ku dhawaaqday khamiistii in diyaaradaheedu ay duqeeyeen laba boqol oo bartilmaameed oo ku yaala koonfurta lubnaan iyo meelo kale oo ay ku jiraan xarumaha keydinta hubka iyo goobaha kormeerkaba waxay intaasi ku dareen in dhismo ay ku noolaayeen saddex taliyo oo ka tirsan xisbuleh lagu burburiyey howlgal ay si wada jira u fuliyeen ciidamada cirka yahuudda iyo kuwooda lugtaba falanqaynteenii duurnimana waanagayntaas anigoo jaamcukun ayaa idiin soo saaray ismaqal arag dambooxiisa leh nabadgelyo